calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabiinnimo calansida media fadlan aad nagu cusub tahay subscribe saar gombolka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaado soo galayso qodobada xasaasiga ah ee noo soo socda fadlan nala joog xog xasaasiga wasiirada beelweynta hawiye oo shir xasaasiga hadda la leh Cali Mahdi iyo wararkii u dambeeyay ayaa kasoo baxaya wasiiradan ayaa waxa soo diray Roble iyo Farmaajo isla markaasina sheegay in Cali Mahdi oo ah aabaha ugu weyn madaxweynayaashii hore inay la soo hadlaan kadibna madaxda kale ay la soo hadlaan wasiirada xukuumadda ee kasoo jeeda beelweynta hawiye ayaa shir kula leh hoygiisa madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyagoo kala hadlaya xaaladda dalka sidii loo abuuri lahaa jawi deganaan ah iyo aragti wadaag ku dhisan isla markaasina xaaladda dalka loo dejin lahaa kadib saacadii la soo dhaafay oo ay Muqdisho ka gashay xaalado siyaasadeed oo ka dhashay dhamaadkii muddixileedkii madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirada ayaa lagu wadaa in Cali Mahdi uu sii maraan madaxweynayaashii hore ee dalka oo kala ah Sheikh Sharif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud oo Hormuud waa musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada dalka isla markaasina sheegay inay marnaba u aqoonsaneen madaxweyne Farmaajo inuu iminka xilkiisa hayo uuna yahay nin shacab ahay si kastaba ha ahaatee maskaxda wasiiradani ayaa ah maskaxdii ka dambeysay in madaxweyne Farmaajo iyo Roble ay soo direen isla markaasina waxay doonayaan inay marka hore xaaladda ay dejiyaan ayna la hadlaan Cali Mahdi Sheikh Sharif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud sidii magaalada Muqdisho arrinta loogu dejin lahaa si kastaba ha ahaatee wixii waro kasoo baxa dib ka daawo calansida media dhinaca kale xildhibaan ku heyba Farmaajo oo yiri 1991 looma laabanayo madaxweynaha iminka waa uu sii joogayaa isagoo ka jawaabaya xildhibaan Cabdishariic Ciyaal Jecel qaraabana la ah madaxweyne Farmaajo dadka ku dhegan farqaha madaxweynaha dalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sida hadalka u dhiga ayaa sheegay in weli isaga oo xilka sii hayn doono waa Farmaaje hase ahaatee uusan marnaba afkiisa ku soo oran madaxweynihii hore Soomaaliya xildhibaan Abwaan Cabdishariic Ciyaal Jecel ayaa horay mucaarad weyn u ahaa jiray xilligii Xasan Sheikh Maxamuud iminkana taageero weyn u ah madaxweyne Farmaajo maadaama qaraabo uu la yahay xildhibaan Ciyaal Jecel ayaa qiray markii hore uu diidanaa doorasho dadban sida awgeedna murannada dadka abaabulaya ay yihiin kuwa keenay in heerkani lasoo gaaro taasoo uu la jeedo markii hore waxa uu doonayay doorasho qof iyo cod ahay isla markaasina madaxweynaha markii lagu dhagay kadib uu ongolaaday madaxweyne doorasho dadban Cabdishariic Jaamac oo kulankii maanta ka qayb galaya ayaa sheegay in marnaba aysan sax noqon karin awood muqoonis kursiga looga saaro madaxweyne Farmaajo isla markaasina waxa uu yiri Farmaajo halkan ayuu joogayaa waa madaxweynaha rasmiga ah iminka sii joogo tan iyo markii la helo madaxweyne bedelaya hadalkiisa waxa uu intaas ku sii daray in cid ay dan ugu jirtaahi dagaal sokeeye iyo in la yiraahdo waxaa loo laabanayaa 1991 ma jirta ayuu yiri taasoo uu la jeedo haddii uu dagaal dhaco madaxweyne Farmaajo reerkiisa wax dhibaato ahi kama soo gaarayaan magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya si kastaba ha ahaatee hadalka kasoo yari xildhibaan Cabdishariic Ciyaar Jecel ayaana la jeclaysan isla markaasina loola jeedo in uu garab siinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo qaraabo u leeyahay dhinaca kale wasiir xildhibaaneed Khadiijo oo xabadka u garaacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo wasiirka wasaaradda maaraynta musiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriya ayaa xabadka u garaacatay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sii ahaan doono madaxweynaha qaranka xildhibaan Khadiijo Diiriya oo ku sugnayd xarunta golaha shacabka ayaa sheegtay in sharci ahaan inta madaxweyne Farmaajo shaqsigii bedeli lahaa isaga xukunka sii hayn doona ayay tiri isla markaasina filla Soomaaliya uu ku diglayn doono waxay wasiir Khadiijo weerar afka ahi ku qaaday mucaaradka dowladda dhaliilsan sheegtayna in aan marnaba la aqbali karin in la sameeyo wax sharci darro ahi madaxweyne Farmaajo ayay sheegtay in sharciga uu ku joogi doono sida iyada oo xildhibaan ahay kursiga u sii joogto iyo guddoomiye Mursal oo kale ayay tiri Khadiijo Diiri waa mid ka mid ahay xubnaha ugu saameynta badan nabad iyo nolol ee difaaca hanaanka dowladda Soomaaliya isla markaasina mar kasta taageerta madaxweyne Farmaajo sida ay kursigeeda u ilaashan lahayd dhinaca kale ciidamo ka tirsan NISA oo xoog ku galay xarunta telefishinka magaalada Muqdisho ee Somali Cable ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay si sharci darro ay ku galeen xarunta telefishinka Somali Cable oo ku taala meel u dhow isgoyska Boondheere dhinaca degmada Warta Nabada sida lagu daabacay bogga uu telefishinka ku leeyahay barta Facebook-ga ciidamada ayaa ka tirsanaa kuwa degan godka Jilooco waxaana ay kaxaysteen laba ka mid ahay shaqaalaha oo kala ah Sayid Cali oo kaamirimaan ahay iyo darawalka TV-ga sidoo kale maamulka TV-ga Somali Cable waxa ay sheegeen in ciidanka NISA ay bistoolada ku qabteen shaqaale ka tirsan telefishinka isla markaasina aan la ogeyn sababta halkaasi u soo jabsadeen waana markii labaad oo ciidamada NISA ay gudaha u galaan xarunta Somali Cable waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in dib loo sii daayay laba ka mid ahay shaqaalihii oo ay ciidamada ka haysteen lama oga ilaa iyo hadda sababta ay arrintaas u sameeyeen
فضلاً دب أدور كيني هوري إيه على سيد الميديا حق حساسية ميدوك مشارحين تا معارض ووهن جبي مدحويني هوري صوماليا مدحوين فرماجو أفقن بيقدد كاوغين إيه كرد عايف إلا صومالي عبد الرحمن عبد الشكور وصمي إيه شيخ شريف شيخ أحمد وأفكا فورتو أونا هن جبي إيه كس مدحوين فرماجو هجامي أحس بجود جرا عبد الرحمن عبد الشكور ورسم أي شركة جرائد وقلبت كهذلي وحاول شيء إن مدحوينه هوري صوماليا فرماجو يهاي شخص لمد هاي تتك صوماليا ده حلك أو هاي كنعي إسلام مركز سنة قبي أهم بحلك يصير نعي وحاول كو إذا يبيش عالم كإن الناس نوجين كل الربط إن يصير صو فرماجو أو كقول درايس تي أنت وحفيزك جوجي إن ذلك أو هجاميو حلك إذا دور رشاد كل نعذا مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسما يا شاع كقاضي ان انقلاب افغان بددبن او كجوغا مدحويني هوري صوماليا فرماجو مدحتويدا صوماليا اي سن ددك اوغين بيش عالم كا ايا وحي ولي او اركتا فرماجو انو يهي مدحوينها صوماليا ان كستو ان ليسكو دي دنين ان حلكي حفيز كلو اكمداي كتنا ماري اما او كدعي سكستبها اهاتي وحو شيغ ان مرنبا ان لغا يلين ان مدحويني هوري صوماليا فرماجو إن عكر الشيخ شريف شيخ أحمد وكدي جمد قرار سيهر سيدة أمن الدرق يدقال سوكية مدحويني هي هوري التضبات الصومالية شيخ شريف شيخ أحمد أيا كدي جي إن مدح الدولة الفيدرال كي وقتك كرنما ذي إن أي كدي ردان مد قرار سيان لغو هشينين قدومي هميدوغا مشرحين تا معارض كا أومان تورباهين تا كل حدلي هوتيل جزيرة مقالد مقدشة أيا حسي إن تلابة داسي أي هور سيدي سو حسلوني الدرق سياسة يميد أمني مد كرورسي واجرا لكن وان اي نقطة مد لغو هشيي وحانا كدقينا كرورسي آن لغو هشينين ايو يري مدحويني وري صومالي شيخ شريف شيخ احمد دمان هاي اذا الدولد دا اي وقتي قود دماري سيقار اي حمناها بارلمان كفيدرال كا ايو عد ليرو وقود ديري ان اي سن كقيب قادن ديري سيقا اونا ديار قروبان دوروش حلال اهي عيد مدى امان كا ايو كواني ان ايو هقام سمان شروع دا ودن كاس لمركاسين اي سن فولين امرادا كهور ايمانيا شرعيق اي سين ايان مدح دا مدحيلوت كودي دماري هدي اد فلسان دنبيو ايا كدلان دونا ايو شيخ شريف كدري هذا الكيسة اساقو او موقضا مد دقنين علوس هاود او مرين ايا اسكرت ايو قود اهان سراكي شكالت دوان ايعيدا كقلب كسيدا ورسا حافيد ودجر او ميدوغا مشرحين تايسو سارين حالي ايو كشيغين ان اي سن فرماجو اقون سنين مدحوينا الرسميق اهي ايو او كتلي اي ان لاس اسو قلو قرن gola haasi oo noqonaya mid ku meel gaar ah ay waxayna sheegeen in ay xubno ka noqonayaan gudoomiyasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya musharaxiinta madaxda maamul goboleedada ay urada bulshada ahi si kastaba ha ahaatee labadaani musharax ayaa dhagta dhiiga u daray madaxweynaha hore ee Soomaaliya Mr. Farmaajo isla markaasina sheegay inaan laga aqbali doonin inuu muddo kororsi ku darsado halkaasina qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni uu ka dhici doono dhinaca kale Mareykanka oo Farmaajo u diray dalab degdeg ah oo la xiriirta doorashada dalka dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya madaxweynihii hore Farmaajo iyo hoggaanka qaranka Soomaaliya inay degdeg u xaliyaan ismari waaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya oo ay sheegtay inuu halis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya beesha caalamka ayaa Farmaajo ugu baaqday inuu heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada si ay taasi u ogolaato in si degdeg ah loo fuliyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ismari waaga siyaasadeed ee sanadkii tagay wuxuu dhaliyay horumar la'aan niyad jab leh oo ku aadan dagaal al-shabaab horumarinta amniga sare u qaadida horumarinta dhaqaalaha kadib markii lagu guuleystay wajiga koobaad ee deyn cafinta iyo in si wax ku ool ahi wax loogu qabto amni darrada cunnada iyo musiibooyinka halis geliya Soomaali badan ayaa lagu yiri qoraal safaaradda Mareykanka soo baxay dowladda Mareykanka waxay sheegtay in si degdeg ah loo xaliyo ismari waaga siyaasadeed ay muhiim u tahay mustaqbalka Soomaaliya waa mas'uuliyadda iyo waajibaadka qaran ee hoggaamiyeyaasha qaranka iyo kuwa gobollada inay dhinac iska dhigaan raadinta faa'iidooyin siyaasadeed ayna taa beddelkeeda ka shaqeeyaan danta shacabka Soomaaliyeed oo u qalma inay wax ugu wanaagsan ka helaan hoggaamiyeyaashooda ayaa lagu yiri qoraalka hadda waa waqtigii la xalin lahaa arrimaha taagan lana dhameyn lahaa shaqada qabashada doorashooyinka ayaa lagu yiri war saxaafeed ka soo baxay Mareykanka si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa ilaa iminka filla Soomaaliya ku xareysan isla markaasina lama oga waxa uu samayn doono tallaab kale haddii uu qaado waxay noqon doontaa in faraha la iskula tago markaasina dulqaadkii uu ka dhamaaday midowga musharaxiinta iyo saamilayda siyaasadda على سيد الميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي اد نوغو عصوبتاي مع السند